بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلنا توا عنا ونسان داو ضي الدمان تين با ملك استو عالم كا كتشوكتان يا من كستو انا داو ونسان با وسلامتهن ومرك لي برنامج كين معالن كما انت تضبا الله ها او قبر تين ان بهذا تلفزيون كصوم صات اي تضبات كيما هل مر هو دين صوم مريان واحد لا سعود سياني قام معلن سوفي هاد باس حابتي البرنامج كمرتدى يوا dawada barnaamijka macallinka maanta wuxuu aadiin caadi ku yahay inuu ka sheekeyo karoqaadka iyo kubcinta wacyiga waxbarasho ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel walba ee caalamka ka gandhol yihiin wuxuu ka hadlaa qodobada kala duwan wuxuu soo casuumaa qoonyahanno Soomaaliyeed dad khibrad u leh hadba waxaanu ka hadlayno qodobkan oo caawa ka hadlayna dawadayaal wuxuu raad ku leeyahay qodobada hore ee barnaamijku ka hadli jiray laakiinse wuxuu caawa qayb ka yahay iyadoo niman dhalinyarada ee barnaamijka caawa marti ku yihiin oo iyaguna qayb ka noqonayaan barnaamijka insallahu ta'ala maalin walba caruur baa iskuulada inoo tagtaa education bay soo bartaan ama waxbarasho iskuulada u doontaan waynu ku faraxnaa ilmahaanu subaxii marka uu tagayo iskuulka oo galabtii isagoo nabadgelyo soo noqdo maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saacadaha uu iskuulka ilmuhu uu ku maqan yahay dhibaatooyinka uu la kulmo marka barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ama waxyaabaha kala kulma ardadu marka ay iskuulada joogaan iyo koolajyada waxaanu kala ka hadli doonaa marka dadku ay waaweynaadaan ee jaamacadaha galaan iyaguna dhibaatooyinka ay kala kulmaan jaamacadaha laftooda caawa barnaamijkayga waxaa marti iigu ah laba macalin iyo saddex arday haddaan ku bilaabo macalinka dhinacayga bidix fadhiya uma baahna inaan wax badan sharaxo macalin yuusuf cabdinuur shafi waa macalin wax ka bartay jaamacadaha waddanka ingiriiska macalin ah oo ka qalanjabiyey markii ugu dambeysay jaamacadda Birmingham University b h dga science ku qaatay waxaa dhinac fadhiya ma macalin ba ma arday ba ma saaxiib ba waa nooc walba laakiin waa macalin ba maxamuud baaruud qof kasta oo reer Birmingham ingiriiska degana si fiican buu garan iyo dad fara badan oo waddankii iyo dowladda iyo gudahaba ku nool waa macalin soomaaliyeed waa arday soomaaliyeed oo wax badan dadka soomaaliyeed insha allahu tacaala ay ka faa'iideen waxaa isaguna dhinaca ka sii xiga waxaa ka xiga idriis cabdisalaan waa arday soomaaliyeed oo dhigta college ku yaala waddankan ingiriiska magaalada Birmingham waxaa ku xiga xasan maxamed waa arday jaamacadda ku jira oo imika dhiganaya chemical engineering isaguna waxaa ku xiga maxamed xasan oo isaguna arday jaamacadda ku jira oo isaguna dhiganaya chemical engineering labada arday jaamacadda dhigtaaba waxay dhigtaan welishka jaamacadda Swansea University bay ku jiraan soo samaysaxsanay ku soo dhawaada dhammaantiinba martida tvga soomsaad iyo barnaamijka macalinka maanta asxaabay saaxiibayaal iyo arday barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ardada ay kala kulmaan markay iskuulada joogaan idinka naga khabiirsan marka dhibaatada iskuulada laga hadlayo iyo macalimiinta laftooduna khibrad bay u leeyihiin waxaan doonayaa inaan su-aal kooban aan weydiiyo ardayda kii u baxaya isaga garanaya ka jawaabi doonaa su-aashaan weydiinaya waxay tahay marka ardada iskuulka tagaan secondary schoolka inta badan ardada markay primariga joogaan daawadayaal iskuulka hoose ee primariga waxaa taga caruur ka yar 10 sannadood marka ilmaha iyo macalinku mar walba wada joogaan dhibaatooduna way yartahay primary schoolka waxaanu ka hadlanaa secondary school iyo wixii ka sarreeya haddii aada iskuulka ka warantaan markuu ilmuhu iskuulka tago dhibaatooyin iskuulka ma kala kulmaa waa su-aasha ugu horreysay oo kooban iskuulka dhibaatooyin ma lagala kulmaa adagoo mikrofoonka qaadanaya udib cabdisalaan idriis udib idriis marka ilmuhu iskuulka tago dhibaatooyin iskuulka ma lagala kulmaa ha ka biqin soomaaligaaga soomaali ku hadal ingiriisi ku hadal waynu isfahmayna dhammaanteenba feel free asarka dhibaato badan ka helaan haye mid waxa weeyaan bullyingka maasha allah haye because bullyingka waxa weeyaan marka ciyaalku markay iskuulka tagayaan waxaa jira ardi kale cayni doonaan kaasi waa bullying wax kale ma jiraywaxaa jira pressure macal pressure iyo bullying waa dhibaatooyinka iskuulka ka jira oo ah pressure iyo bullyingku macalin yuusuf kelmadda bullying adaa macalina adigoo la sheer garanaya asarka idriis waa maxay bullyingku waa bullyingku waa sidee maxay yahay bullyingku sharax bal bullying bismillahi raxmaan raxiim kolley bullyingku dee adduunkana waa ka jiraa haye waxa weeye ardayda markay iskuulka tagto ardaydii way kala duwan yihiin haye waxay kala duwan waxay kala duwan yihiin qofkan nidaamku u hadlaya iyo habku u hadlaya ha waxaa jira bullying qofkan lagu bullying garaynayo keliya sida u hadlaya ha
خوف كهاد البدن وتلو رنتشي من كهاد البدن حلو رنتشي العرق هو يلا لوكسيتشي خوف كده كهاد البدية هاي وكا أكتيف سي هاي وحلقية بقى إنه هذا القبول قريب مركم ماجز بابلون وماجز تاني وده كينا مركم لو لو تشي يلا مركم حنا نقول كرتاه ما هذا أما حنا نقول كرتاه فيزيكلي ما خوف كخوف كي وما داو عام وكل رفته الريح وما هو كسمعي مركم وماجز وماجز تيس كل سمعكش مركم واحد يدرس نمبر ون وحويان بولينج كل واحد نم حات سري pressure waxay noqonaysaa in hadii laga macnaha haday qoomiyad meesha ku badan tahay halaga yaabo in Soomaalidu ay ku yar yihiin ama dad qoomiyad kale aanu badan tahay waxa ku qasbanaanay qofkii meesha joogay inuu qofkaas sidoo dhaqmayay ama u labisanayay ama u soconayay inuu isku dayo haye hadii aad all one out badan noqonaysa dad pressure ka dad la jeen qaadi weeyo waxa noqonaysaa qof dadkii kale ka duwan oo xoogay marka peer pressure baa la yiraahdaa waa which style aad u badan aan ku noqdo Idris waxaad noo sharaxdaa bulinku sidee buu dadka ugu dhaca sidee loo bulin karaa marka dhalinyarada inay iskoolka joogtaan how many types of bullying baa ciyaalku isku sameeyaan sidoo ilaadeen macalinkeena sheegaha waxa jira two ways mid waxaan physically midna waxaan hadalka okay so hadalka waxaan for example haddii qofku gishan yahay shaad kale oo kale oo cheap oo kale kasbar ugu dacadeenya halwaaniya halku bishtaayo dad kadan baa waraniya ciyaal kadan baa isku tiriya oo lagu oranayaa lacag ma haysto haye danka kalena waxa weeye marka istiriyaan ismaagiyaan ma sha Allah haye marka isku tagaan qof ku dadan kan xoog ma leh haye isku tagaan haye dasal bullying kale weeye haye ma jiraan waxyaabo gaar ah oo dadka lagu maago ma soo kale ama dhaqankiisa ama diintiisa wax looga sheego wax noocaas kale ma jiraan wajibta especially hada xawayn muslimiin ta ha main target ween marka sadarid waxa ku qoran terrorist hagan ha mid baxay wax lagu dilay waxas waxa haye straight away easy target waxa ween muslimiin ta haye straight away hada ciyaalku yar wax ku raadan ciyaalku yar wax ku raadan suicide bomb ma tahay hada kafta kaftan baa haye waa joke haye but really waxa ween wax head people haye and the problem kuna waxa ween ciyaalku diinta si fiican ma garanayaan si fiican ma sha Allah hada diinta si fiican garan lahayn they could stand up how no karan aanu diinta da garanay waxa isma ku jirto inuu maskar xino iyo waxa haye so baqwa week ah diinta yaga okay main damage kala aanu gudu macallin Baarud macallin Baarud waxa tahay macallin waxa tahay sheekh waxa tahay arday mas'alada kala wad garanaysa ilmaha yar ee iskoolka dhiganaya secondary school dhiganaya intee leeg bay u baahan tahay inay waalidkood uga sheekeyaan waxaan qarxaya maxaad kulad ilmaha yar ee leeyahay wax baad qarxinaysaa esas ayaan waxa ma qarxinayo deer intee leeg bay inuu ogaado ay tahay waxaan oo kale waalidka xageebad u maranaysaa inuu waalidku ay ka leegeen maxaa ilmaha ku kalifay inuu dib u carro marka wax baad qarxinaysaa maxaad waa ma kelmadaada sheekhaan ku saabsan kelmadaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين صوابت وين كانيسا رنتي وحويه والدك وحي دمه حلكه وبدنا سارن يا المهنه اسكو كايان انتنا ودي اريان وحب رشي سنه وقعدان لكن انفايرمنت اما باي اد اسكو كجرت رايت كاي كل ده نفسي انا ما دريمي انت ولا بدني وحاني وقياس يعني وحي دينه inay dugsiida quraanka ama caamada ay ugu filan tahay waxaan is fahansaneen tolo misla jaan qaadi karaan duruufaha ka jira iskoolka iyo dugsiga quraanka marka uu muuqdo tolo labaas misla jaan qaadi karaan deelmaha lagu raad soo alaahan argagixisa tahay sida uu Idris ka dhawaajiyay ama waad qarxaysaa oo ka marka lagu soo yiraahdo ilmo yaro 13 jira ama 14 jira isla markaana wacyiga guud u sheegay dad muslimiin inay qarxaan ilmo yara ma difaaci kari diinahan uma oran karay waxaan ma jiraan waa been waa dad iska khaldan because dugsiga markuu imaadan aad looga wacyi geliyo waalidkuna ma dareemayaan inay kiisaska noocan ah kiis iyaga u yaalo waalidaha waxa la wadaa dugsiga waan geeyay miyaanu macallinku u sheegan waxaas marka waxay runtii tahay in xilka waalidku is saarayo inuu yara waasiciyo oo halkii markuu ka dareemayo inuu dugsiga quraanka ku hadlayo waxaan
inu kulba wacyiga jira maalintaas su'aalaha maana ka dhawta kulan ninkii London dibshkade ka dhacday oo kale ilaahay in baa lagu gowracay TV dan ka daawanaynay maalinka labaad iskuulka markay muhiimada markii baa la weydiinaya marka maalinkaas noocaas markay wadciga saas jiro waalidka dareenkaas inuu ku jira hooyo ka war waxay dhacay maxay ahaayeen ama aaba waxay dhacay maxaa waxa islaam maaha ama samba jirta samayt inuu isku dayo macnaha inuu waalid la nool ilmihii inuu noosaas ugu fiican runtii sida uu ku yarayn karo iyo mashaakilka nafsiga ay kasoo gaadhay ilmaha iskuulka. Aan ku noqdo Idris, caruurtu marka lagu yidhaahdo masalan oo kale ay make sure if you don't have a mom in your back for example oo kale waa joog sama kalmad noocaas oo kale maxaa ku dhaca? Miyay baqaan? Ma isku mid baa oo way wada baqayaan? Qaarkood ma hadlaan, kuwa baqa maxaa ku dhaca? Kuwa hadla sida wax isaga caliyaan, bal naga sii picture. Waxaa jira qaar waxaa strong straight away marka ku tiraadid waxan oo kale iyagu way garanayaan runta xaqda way garanayaan sida diraanka iyagu waxaa jira kuwa weak ah garanayaan diinta iyagu wax kasta waxay haysanayaan pressure sii soconaya sii soconaya doonaa in qofka iska cararaan and by the end marka sii socdaan waxaa dhacaya iyagoo haddii doona iyagaa commit suicide oo kale way dhici kartaa so problemka waxa weeyaan between iyagu weeyaan macalin Yuusuf dhibta noocaas oo kale marka bullying arday ku dhaco waa maxay doorka iskuulku? Doorka iskuulku waxa weeye ardayga in la caawiyo waxaa jira dad u xil saaran baa jira oo ardayga uu dacwoon karo dadka marka loo dacwoodo iskuulku policy uu kaleeya nidaamka la raacayo waa wixii la xaqiijiyeen wax saxayiin oo kale marka policygaasa la raacaya qofkiina dee kana nidaam loo caawiyo jiraya kii hawsha geysteyna waxaa jiraya nidaam loo ciqaabo marka iskuulka ahmed inta leeg buu siiya dhibaatada noocan oo kale in lalaa runtii ahmiyad muhiima badan buu siiya leaflets baa caruurta loo qaybiyaa markay iskuulada joogaan si fiican baa loogu wargeliyaa bolinka darbiyada dhan buu ku dhegeeya isagoo boster isagoo tusaya wuxuu yahay maca daalika wuxuu istaagi maayo caruurta markay isu keliya istaan ahan way ismaagayaa inta isqoryo qoryaynaya way jiraysaa lakiin iskuuladu waxay siiyaan ahmiyad aad muhiim macalin baarud adoo markaad dhexu dhigaso macalimiinta qur-aanka iyo diinta dhiga cilaaqada ay laleeyihiin ardayda ay wuxu dhigaan waxaad moodaa inay ka yar tahay ta macalinka iskuulku la leeyahay ama waalidiinta ay la leedahay anigoo aan maagayn daawadayaal macalimiinta qur-aanka u dhigaa shaqo badan bay hayaan waxaa laga yaabaa in barasharkii awoodda saaran inay wax dhigaan ay ka badisoba inay ilmaha xiil la yeeshaan maxaad doonaysaa xiriir sidaya macalinka qur-aanka dhiga ilaa waa qeyb kamid a macalimiintii halka macalin Yuusuf uu ka yahay secondary school teacher macalinka qur-aanku isaguna waa macalin macalimiinta ardayda kamid a dowrkee baa kala gudban cilaaqada ardayga siduu ogaado dhibaatadan haysato iyon u sharaxo macalinka qur-aanku runtii waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ahaan lahayd in macalimiintii waalidku fahmaan ilmahan uu imanaya dugsi qur-aanka imanaya masaajka imanaya dareenkiisa markaad eegto oo kadib markuu iskuulka tagaayo iskuulka markuu tagaayo wuxuu dareensanaya wax soo baranayo oo keliya laakiin masaajidka markuu imanayo wuxuu dareensanaya inay jirto xiriir isaga ilaahay ka dhexeeyo diinbuu dareemaya marka fursada noocaas fursad aada u qaaliya macalimiinta qur-aanka ma dugsigu haystaan weeye laakiin ayaan dara inta badan lama maalgashado fikrada noocaas waxaana keenaya laba qodob midan waxagga waalidka waalidka soomaalidu fikirka ay ka haystaan dugsi ama malcaamad qur-aan waxa weeye meel ilmaha qur-aan lagu baro qur-aankii markaa ilmihii wuxuu baahan yahay qur-aanka inuu fahmo maadaama uu la nooliyo wacyisiga mar kasta ka duwan waa inuu noqdaa janis uu diinta ilaahay ku fahmo meesha waa inuu noqotaa taa waalidku aad uma soo jeedaa runtii oo ilmaha waxay weydiiyaan qur-aanka ma ka baxda taas waxay keenaysaa markaa interactionkii macalinka iyo udhexeeyey iyo ardayga inuu yaraado waayo macalinku wuxuu dareemaya waalidka mar wuxuu ku weydiinayaa ilmihii macalin qur-aanka ma ka baxay marka isaga waxaa laga rabaa macalinka wuxuu dareemayaa in waxaa laga doonaya inuu qur-aanu ka baxay inay tahay haa taas waxay soo ururaysaa runtii taargetka macalinku inuu aada u koobnaado taas waa qodob waalidka runtii inta badan mas-uulka ah oo culays baa macalimiinta arintaa ku saara macalin badan arintaa kalaadle waxay kuleyin de waalidka baan rabasan waalidka baan asan jecel marka runtii waxaan jeclaa wacyiga waalidku inay fahmi karayaan arrinta uu ka sheegay macalinku hadlay iyo ardayga buu ka hadlay oo ah inay intaa in ka badan dugsiga ugu baahnaa talabaadna waxa weeye xagga macalimiinta macalinka soomaaliga ah ee soomaaliya kusoo dhigan jiray ama soomaaliya kusoo bartay inta badan fikir isna haysta waxa weeye malcaamadi ama dugsiga soomaaliya ayuuma soo guuriyey markaasu mu keenay halkan noolahay marka wuxuu baahnaa in waxoogaa la yara jafjafo oo la qaabeeyo dugsigii iyadoo mabdii qur-aankaan laga tegaynin
هذا وعي قال تشوفه إن لو قدره صالحان ونسمين كنا معلمكو القرآن كنا معلمك استلقى بحين ما على قال لك اللي هو free session هو ده الشيء كيستو أو حواجه مركه أرده ونقضه معلمك صاحبك أنا وعي صمرت صالحان my personal experience هذا كهالله أرده بدن أو أنت حكيت صور على سكول كه ده نمرك إيه ما بعنيك إيش هذا ده نحن وان channel أون نقضه ده نوالد كان يقول له الله كده نوالد ممكن هذا معلمك يسوي سكول كده يقول قارسي وحكيني سنح كلامها المي بيحب دري فريند إن صاحب وطهي والله نصيحة إن صوت الله كارون تأذى دانو شال الله مسي مشكلة ده بولين كله صوروريه إنه معلم كون نقضه والد والدين تكمل ده لأن أنا صاحب وكان نقضه كان رول كلها مساجدكو المدرسة دو أنت نو كير واسع سنح كارون تأذى وفي إن الله يدو إنفق الله يريه والرحمة ده الله بليه صارون تأذى مسنا هيني بولين كارو تبقى الله يرحمه تاوض يا سعادة اللي قبل أبغى خدك التلفون كونه فريج إن شاء الله تعالى وحد كاركته أنت تلفونك حق هو سياش عشان تي فيك إن شاء الله ردوا نخدك التلفون كونه فريج وحي السؤال برنامجك حكوا سبع سنين دبعة تذا أرتدى كل كل ما نسكوله ده ماله ولا مركز كله ده تغني كله شيء ده يجمع له هدي هذا السؤال كبحسن وحبر شد كوس سبع سن معلمين تين وتشوجن السلام عليكم عرالة دكتور عرالة سود وبرنامج كم معلم كمان تي صوم سات السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت في برنامج جاد دعم مساك ودين. واحد منا نقود فرو هذا دعم دين أنت تقولي كدعم لندن. إيو أدرينا سومالين يقود هذا جوا نعم سيلو برنتلا. واحد مدعى. إنه مسؤولية سعر الوالدين عروض هذا الشيء. يوم عالمي في القرآن قول إقتال مسؤولية كارا السلام واحد مدائل عروض طلبان ما تغانا قرآن حسي وكليا إنه ديتين مثلا بطن عالمون هاي أما إنجريسكا إن ديتين حيثن وحوي هو potential مسلمين وحوي هو مسلمين دين وضل ما تغانا مستقبل المسلمين وغندونا مرحين بطن لغدا ديو ديتين مني تاي رحمة للعالمين والنبي يقولي واحد طيب رحمة دينك نسو بجي نوكالي مكاين هو كالغير عدديو حاجة أخلاقة دا إسلامك والي يعني ما تخانا داد كان إياقا وحوي وإن أخلاقة بيعان لغلاها نو وداد مستقبل كا إسلام نوكر إني لأن لغل ما تخانا واقال وقعدو وحنو عاصف وما تخانا أخلاقة بتيعان مثل هذا مصالب سوقا داد جديد يونيشيا وحوي لما تروح يدك تاجلسة مسلمين يبعت كتير أو أخلاق في عمل أو ما تكن جناس في عمل ما تروح يقولش وحوي وضرك وقطة ده مسلمين تدونك ما كان نبغى حدا مسلمين هان ولا ما أخلاق في عمل ولا قلت كنا كبر بارنو وحنا لو وين ما كنت تدري كنا ما كان أنت سلمين أت أوك ما صنت دكتور عرالة جزاك الله خير أنا ورايي ونحسن أنا قلت بدلني رضا waxu ka dhawaabtay abd salaam xalay idris waxu ka dhawaabtay idris abd salaam waxu ka dhawaabtay pressure hasan mikrofoonka la wareeg waa maxay peer pressure school ka secondary waxa la peer pressure baa jira intaan ku soo noqon abd salaam waxa ama wadin idris ama ku soo noqon peer pressure waa maxay pressure ka ardayda dhexda kala kulmaan insha Allah pressure it's to do with like when students don't feel like the part of the society for instance now like For example, 20% of the kids are the bad students. And he's in there doing his work. Because everyone's messing about, he feels like he has to be part of it, otherwise he's going to be in social outcast. So therefore him himself, what he does is, he wants to join them. And you know what? And sometimes it's not their fault. It could sometimes be like part of the parents' fault as well. Not because if, as a Muslim, like, هادو قف خلص سمين وحد هبديني نسوى خلاص سمين. Okay. لكن هذا سكوك هادو عدل بسمين نسوى وحد حدري منه الله سمين حتى. لكن هذا عيال كله برا دين تبر هذا دين سبع عنده برتيد وجاينا مرت ما عادي ما الله سمين. Okay. أنت حسن أيدي وحيدي عررت وحلاقة يا بينا بقول كله بعتنقار كم ده أرضي ذحون طاي. استوى أرضي وأنا أحسن أمركم بقول كله ولا بعتنك أو ده حكلا وحدونا يا سيدو ده كلين وصعدا إنه يجي أكلا كده ده. سأنت ما أنت شكت يعني. صح. ده أنا تاسه برشر كده جس هدي وده بعد بيجين كله جمع وأنا أحسن أنا كرتيد أدقون ورا الحماسة. هدي سيد روا جوا صعدا سيد حيينا وصعدا نور حيينا نقطة. هدي سيجار كعبة وأنا سيجار كعبة. هدي كله واحد نقطة سا أتكاست وأنا دبيت ده كله جوا الله. أنا كوس النقطة وحي ركع يوسف. السلام عليكم أم يوسف كسر دوا برنامج كمعلن كمان أنت يا صمصات. كده
حقت كسو هذا سام يوسف ويد افتر الله هو بريستر ما كسو سو يوسف ولا المحاد كنت نقعد السنه ساعه ها مع المرت هذه وبسلام من اي دمان المسلمين تمشي الله يكرمك الله يسلمك وحان خلاص وحان رأينا ويدي وحان سلمية بسيئة هي وكبح شرطة هي تراشو لين ما يوي ودين كرتها مالكا ان وحان سلمية بسيئة وصف هاي السائل ما هي بسيئة ان خيرين كا وان بو هاي ستا ان رأيتي كان وصف هاي ستا توسي ان ما تسي ان مرو هاي توسي وهاي ستا رأيتي كا ان اي وو حواي ان وارين كان جلست هي ما ايه هو ما تسكا هي ريدين كان اوفر هيستا 2A هي ان رايتين كان اوفر هيستا 2C هي ما كان من يرى شي غيره بقى يو كوست يا من فاشن مين ما كان وير تري و هايستا ماتسكا 1A بو هايستا ريدين كان و هايستا 2A بو هايستا رايتين كان و هايستا 2C اوكي بعد ما صنت يا يوسف ان شاء الله جاوبتنا واحد كلا صوتها تلفزيونك ان شاء الله تعالى معلمك كو جاوبتنا okay halkii baan marayna waxa tiray pressure-ki wuxuu doonayaa inuu ardayga iyaga oo kala u noqdo maxaa ku dhaca marka ardayga isaga fiicnaa sidoo noqonaya he wouldn't directly mar school marka ma raacayo haye lag marku si yar weynaado buu marka dama raacaya haye laakin marka dama khas buu ku noqonaa sadii kale school kuma ka tagaa ma william ma ku dhacay si marka hadda ka hadlayna william ma ku dhacay ha adoo raacay weyno so atad as a parent at the valet ka weynaadta ayaa qofka aad deynta bartay sidoo bartay eelka marka dambe deynta ku xogweynaanay ha soo tasalo baan yahay laakiin kebash mar walba u dhacda school walba hata group ka dhacda hata group ka laftiisa ka dhacda soo laakiin wax la qabsado marka dambe laakiin waalidkana baraayaashka ah marka ilmihi waxa qasab kaga dhigaya saaxiibadi haday xun yihiin inuu la xumaado ma doonayo inuu kaliga gaar ahaado taas ku qasbaysan xumaad. Halo salaam aleekum haa ku soo dhawaa barnaamijka macallinka maanta iyo telefishinka Somsat. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaah. Assalaamu wa rahmatullaah wa barakaatuh. Wa alaykum salaam ya dhammaantii. Allah yasallimak. Wa waxaan arimay sawirtiin laha waxaan haystaa gabadh ee ka baxaysa. Haye. Waxay haystay form by soo buuray maanta. haye iyada waxa ay leedahay call baan rabaa inaan tago haye yama fiican macallin college ka iyo school ka noo halka school ka iska dibo okay yama oo wanaagsan college ka tagto iyo inaan sixth form ka joogto haa waad mahadsanta insha Allah jawaabta macallimiinta ku soo gudbinaya arday laftooda sixth form iyo college laftooda imi kala karaya ka wanaagsan arday okay insha Allah taala jawaabta television ka kala soo hada leedmo anoo soo guda macallin Yusuf peer pressure ku ardayda xiyeelaynta leeg buu xaqoontada u geystaa marka iskuulka ku jiraan waxaa lagu dareemaa si in ardaygan peer pressure ku dhacday bismillaahir rahmaanir rahiim aqoonta kaliya ma peer pressure ku xaq dhibaatooyin aad u badan buu ku sii kara haye waxaan islaahay waxa ugu dareen waxa weyn confidence uu qofka haye oo qofki markuu qof kale ku daydo qof kale wuxuu sameeynaa ogyahay sometimes isagu og inuu xiyaa waxaanu sameeynaa ha duu iska daba raaco ha qof markaa daba wuxuu ku dhamaanayaa qof iska dameeri dhaan raacaya haye waddoosta aanu istaagi karin wixii saxayay sabu murbay ha marka dhibaatooyinka ugu weyn ee keenaysa waa kala ha xaq aqoonta waxay u keenaysa dii group kan uu ku dayanayo group B wadaray ha inuu tirsan waxba barana waxba akhrisana marka dambe uu sidoo iyo kala saaqid noqdo ha marka arin aad iyo aad dhibaato badan baa keenaysa dhibaato tan macallin baaray ku gudbin sahara london ku soo dhawow barnaamijka macallinka maanta iyo telefishinka subsat assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah معلك مريدك رجال اوكي طبعا وكفر انت وكمقليان السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اولا معلك حدوني الى السؤال ويجي سؤال ده سؤال ولو مقليا سهره ها ان واحنا نسوي لي 104 هذا ان دبيتو سكول باكيتو بدلي يا تو الى يا تو كليني سكول بي اس اس اواري مزاي هيا لو بنقول اننا اي ضابط انه اللي معلق في انه قال انه ان اوكي خلاص هو في شيء من الامور واضح هي هي وحكوا وخذ عن صحيح ان حافظ صحيحه هي وشو مزه وحاولنا وكذا وكذا وانا في شيء هي ما يبقى كل ان صراحه وخذ عن صحيحه وحافظ انه قال انه
marka waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo macalin sidee bay ku dhacdaa inankaygu uu iskuol dhiganayo ilaa year two oo aan waxba laga sheegin oo iskuolkan cusub laba bilood gudahood ay yidhaahdaan ilmahaagu waa s a n marka markii dambe ee la doodayna wuxuu igu yidhi waxaan kula jirdiigiisaan u geynayaa haye markaa su-aashaad doonaysa inaad waxaan kuli walaala jirdiiga markaa su-aasha aad doonayso macalinka inaad weydiiso waxa weyaan sidee bay ku dhici kartaa in ilmahayga lagu yidhahdo s a n baa tahay laba bilood gudahood isagoo aan sanadahaas oo dhan waxba laga soo sheegin okay wuxuu ku yidhi cid kalena ha kala tashan aniga wax walba garanaya xanuunkiisana na aqaana dawadan aniga u qoraya halkaasay idiin joogtaa halkaas sidii noogu joogtay markii dambe waxaan kula tagnay aasi iskuulka haysata heer tiijarada haye de waan usheega waxaan kuraa nuxuu leeyay ninkaas tuma dadku hayay iskuulkiina haye markaa sheekada mi ugu yihi warqada saxeex warqadana marka hore imuu tafasiree saxeexan bu imu isagoo qofray daana markaan diiday inaan saxeex soo akriyayna waan iskasana waxay u talanaa eegaya cunugaaga two week haye two weekii way eegtay waxba iimay sheegin haye kadib sidii lagu jooga dana yar trig unoqday sanadki yar tuga way iga haray yar trigii marka dana usoo gudbay ayaa haddana markii hasteerankii la gaaray ee christmaskii la gaaray ayaa soo noqonay january markaa soo noqonay ayay macalimadii formkii ila dilanay xadra saxeex haye waxaan ku wari ma saxeexayo marka waxay isagii baa yiday wuxuu waa tiberga waynaa saxeexdaa ma saxeexayaan ku yiri aad kusugaynaa waxaad adiga kutid haye midda kale waxaan u keenay ribortkii ay siisay naagta macalimada ah ilaa december ribortkiisi baan u keenay waxaan kuri waa kanaa ribortkaan siisay december marka hore dhigay galaynay wax idiba kumaad sheegin wax walba wuu fiicnaa maxaa hadda keena oo kusoo dhabay haddana january una weli iskuulka ma bilaabin haye marka halkaasay noo maraysay marka ana waan diiday isagiina u diiday oo fasal ii diro anigiina waan diiday inaan usaygareeyo dee wax ku lugayn baa kuu qabsanaya kadaaskuulka haysatina haddana tiriban ukaasha haye sidoo ku jooga hadda okay qofka warqadda saxeexaya ma ilmaha macalinkiisiiba mise waa qolo kale oo iskuulka ka tirsan mise waa ilmaha macalinkiisa ilmaha macalinkiisa ay igu wilaa warqaddan saxeex okay cid kale kuma iman oo qolo la yidhaahdo s a n-ka kuma iman qolo la yidhahdo senka kuma iman organwa insha allahu tacaala jawaabta waxaad kala socotaa macalinka ku sharixi doona insha allahu tacaala telefishinka jawaabta kala soco haddaad leedmo okay biir bereshirka ayaynu marayna macalimiin waxaad tiri waa waxaad u liita macalin sheekh baarood diiniyan maxay ilmaha loo sheego inay tahay si peer pressureka aan u dambo wax tusaale ama naga siin kartaa ama saxaabadii ku saabsan dhalinyarada ay aragto ama ku saabsan cilmigaaga ama waayo aragnimadaada si ilmaha la yidhaahdo anugu waan xumay haddaan soo raaca nacas baa tahay muxuu tahay ilmaha ogaado ilmaha waxaa ugu badan ee ku keeni karaa inuu uu iska noqdo qof daciifa oo cidda kan raaco waxa weeye macnawiyaadkiisa aada u hooseeya ilahay baa wuxuu i fastaqmi kama umirto manta macag haye nebi maxamed alwali calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa bay-ada uu ku nool yahay raadka ay ku samaynayso kaa nebigii ilahay baa ilahay ku leeyahy toosnow adiga cidda kula socotaaba almaru calaa diini khaliilihi baa layidhi de insaanku keligii ma noolaa kale soo bixin karayo dad buu ku dhex jiraa marka dadkan waanu raadeynayaa isna waa la raadeynayaa marka diin ahaan lama odhan karo qofka ha laga dhex saaro umado gaar ha loo xidho ma odhan karno dadka waynu ku dhex jiro qofkuu ka mid noqdo laakiin waalidkii iyo macalimiinta waxaa laga rabaa inay qofkii siiyaan saad oo la dhaho umada dadka dhexgal la noolow laakiin xuduud baa jirta waanaad intaas ilahay baa ku ogol intaan ilahay kuma ogola mana aha dhalinyartu kaleta dadka weyn ba ku dhacdaa waxaan xasuustaa mar aan iskuul dhigan jiray luqada ah ayaa maalin ba waxaa nagu waxqabataan british library-ga taga ka research baan kasoo sameynaynay dabeedna
معالم رق دبنا بارحين مركها وحن إسلام كان لحقف ودد وين بارنا لسه يا طيب نمرك سلادي لجاري قفنا مهلين أنا مرك الله اللي معبد حكوري وحن ربنا أنت كده مرك سويت لنا ما أقوله الشغل كان حكوري I have no choice I have to do it وين أنت كده وين بيجوا تمرك وحن الله عشان إنك مش عايز تقول بالي سوين تكذي ما لبعض دمرك عن نبي أيوة حلي سلادي وأي قرطي كلي بي يعد خلايا كان سوى مسلمين كلي يدعو تري ما أنت نيا تكنيني مرحان كولي واسحت وما صن تنكي وان كولي وان تيون سوى تكنيني فكانت أنا عنا حوية هدو قفكو سوى كونفنس ولي حي وواد قفكو سوى كولا دان تدكا عاين سعون هاولا هلين تدكا احترام لك وقلت هذا there is a limitation always يعني هل كالي ما صور لا فكره وحاكما هلا وحاوانكا هلا وحرو لك رنتي اي دين توقفك وسميسي وانا ما لها الغرب الدكسيدة قرآنكو هنا يلموه مركوية ما عضوه صدح ساعة عضو لتشوغو ما فالله ساعة عضو لتشوغو إن المهي وح بدل لقليو صاصة رنتي عضو فينا الله اوكي ما شاء الله ماما يعقوب لندن السلام عليكم كسوة دوية تلفشك الصوم سيدي برامج كما عليك كما أنت مرحبا ها والحل لك ارتوكم مغلنا ها واحد ربي السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته واحد ربي أنا وزيادة ميرا يا معلم كاح واحد شو بقول جرا جير سبعة هي سكول كمر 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 ما عندي وترى يال شكوير زين يال جرا مدور شكوير واحد تاسع مال بحيرة هي ما كواح ربي أنا وغاده ما بقول إن باع ما برش أربعة وان وعيوت كاي سبعة هذا ذاك اللي يقول إن شاء الله وتعالى التلفزيون كلاس عاد شباب تروح حق النقطة وأنا اللي يرام قلصان كم هو صومالي بايرنس صومالي بايرنس and ما بقولين با ما بير برشر با يا وبحيا محمد حسن أوكي سلام هي يركوا المير لكن أنا جاويني أنت رجع جامعة دكتاتور أي واحد أنت نقول هذا ما صومالي بايرنس هي أكو برشر محل وقف كان اللي قاعد يقول إنه تتكير ليتو هي ولا يستلم هي عشان وقف قدو يروني أيام ما سويها تو تقف كل حرام كرا بايرت تبدأ مشروع كون بدأ سنتو كورة يجي هو بايرت لكن دول حلو بدون على سيلين أنا كوي ما دام أنا يروح إلهي هاي أنا قوم بورك هاي سلام مرك سوري سو بايرت بايرت كي بحقن قارب قوتي هي مرك وا وا برشة وا حوين وا برشة كابولينكا وا بولينكا أوكي ها وا أولي سنة سارة المي أوكي أنا ديب عبدنا نن إدريس إدريس المهاي يرسم كل يقول واحد هاي سومالي بايرتس انت لو بدا وعسى how is it damaging him اللي يقول حبي حتى سمع له بارس سوى حدا عاوز فيلينج كيسه هي فيلينج سدا بس شو مرك كنت سمالي بارس بات هي ستريت تو دريميا فاميلي كيس ودن انا لا لا حظ هي كز ما ها ان قص سبيسيفيكا هي وحبي ان دت كولن ها ساعد وهدو تسالن لو تشوف قف كلو سمالي ها ستريت تو لو بعدا كنت سمالي بارس بات هي ها يجو بوت ام غانا فيل ان اي waste of hey, yeah. And they don't want to be Somali or Kale or anything. I'm British man. I'm British passport. British passport by hand. But the main thing I heard, they feel lowly inside. In it, hey, ha, what hun it, hey. Okay. Marka hadu tumu waxa ka faanay inuu yahay Somali xoray waxa ay British man. Hey. You ka faanay. And it's also have pressure man. Okay. وديو حسن حدات كولج كوتشرت كاس و سيكندري سكول واير 7 كيتام عاد قفكه كولج كوتشر 16 17 كا اسيغا ماركا لوو يراهدو وها تاي سومالي بايرات وها اي ييليسو هاو از هي دامجينج كم كسي فكر انت ان كا جواب يسا على تليفون كا قبانايو و محمد لندن كو سو دوو تلفيشن كا سوم ساديا برنامج كا معالي كما انت هلا و كوما غلينا محمد استوديو الله الله ساعات وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته الله وبركاته الله يسلمك هيا هي واحد عي واحد لما يجي سافلون في البلاد هي عرضي ضدهم كذا هو بلاه هو he going spoiling he going بلاه
يرى برا قلعته حلاج أي مرض خاصين إيه مخزيان قالوا برا برا الله وحيد سكول كتروا كلا حلمي وإحنا جالها مع معلمين تجلسوا دوام ومين يرى مصدر كأك أوبا قضي إيه وما يرى عن جل الدموج إيه وحكوت على إن أبي أشقى كتر بوليس كنت مع من زل وتشي لوصل قال يا البوليس يا مولى ماما وحلاوة شيء سكول كلت بناء ولا تاجنيهم إيه المهم مركو أبي أك مركع كسب حنا يسوي يوي وين فتاني محبوب عندنا إيه أوكي واحد شتينا يرى حريفة هذا الجلسة وجلس الرئيسي مركي أي عرضي خاتيان كتشوفني ووالد هندرم درس تيجي مركي جانت ما عندي دم اللي بقوله we know anyway أنا بها ثم ما هطيره هيه هيسكت عين تسوق تشوفته هيه معلمين في دوسيه دروسين خصم ماليا وحنا وبقنا وحنا قلنا ولن الله حين عملت دين تأخان تعملت كلها هيه معلمين في صومالي وحنا وبقنا خير الله إن البيزنس مجدي هو، وعند إيه إن ورئيه مثل الجنية فهل يوم الجنية يشول إيه؟ أنا أقول إيه مسار ذي أنا هيستع، وحول بهين واحد يقول شو دي وقولي سواني الله يرضى الله حظه، أنا وقش الله سمعيه، المهي لبس ما أحاول من المهي قرآن ما برتاي معه، مرك أدي أدي ويدي بس عاو حضر كات كذي سين عروة وين بلهي كوجا معبك بحملهي. حكوا عطانيه دفك الصومالي تذا إسلام كطلبة إسكوها يستو إيش يعني نوع كسوي هاي مالو لي هاي يوديهم هذي صافية وعدي إنه هي حلا بس هاي إسكو البكرة يدك سو البكرة ما سمعني سمع على طبعاً واتلا أدوانا وما حمزة أدوانا ما سمعت جزاك الله أول سلام يذكرك أوكي أنا صار نقطة المهاي لقوا يليس حتى الصومالي بعد ما كانوا بلادن ووحش كدعه كولش وقف مرة كتشره محيس هامين أساس ده وسامين سقف كولش مرة كتشره وقف كان سجن ربو يريها كولش كات سير ويناتي سده وسامين أساس ده ودا مع سقف كولش كتشره وبعدين كذا ده كولش هذا قالوا وبعدين واحد لقى ما حد وعند عند الوو ويناتين هيا واحد هذا كم كان كولش كتشره واحد لقى ما حد هيا إذن الله ما معه عند الوو ويني هذا واحد عضو الاستليا وتقالها لكن واحد وقدر أنا ده قف كسر الله معه هذا تا قفك كامبرس كادو بقلو مسا قفك سمو خو سمو دي انو ادول كهوسيو امتحان كادو قال ام وحكي عن كاني كرويو كواس دباتي كاس كاس او تصاوب درن كونفيدنس كادو قف كاس كون متوقف كده وا خلاص ام الدين حتى عمل كلا ام قف كل ما حتى تصاوب درن اوكي سو انا نو انت الميكروفون كايساتان انا التليفون كقبان هو يسمعوا بحتي المهايجي ان انتيدي ما دوت وحدونا سن نقطوك سيكس فام كقشو سيس فهم بالله صوت ولا ورقات فواحد تري واحد دونه ينام يعني كولج كتقو سيس فهم دونه ينام تقو ما هي وكل الدورن ينام يعني كولج كي سيس فهم يما وفي عن المهاير ما هي وكل الدورن أدي واحد تلفون كه أدي ها ما هي وكل الدورن يا سيس فهم كي كولج ما هي وكل الدورن هو يقصر ماله واحد دونه سين وقعت هي المهاير cause and college كوا حوي عن is difference to the six form كه هو ما حد difference six form كوا حوي was cause school كله ويانا كله هيه is gonna be more strict or كله ويان ها so she gonna because school مكسب هذا ده كله straight to مكتك تو six form كه وحوي same or كله ويان well attend the school a little bit of freedom on was same هيه بعد the college كتو حوي full free ويان هيه and it's gonna be hard for in a واحد سمي سوينا واحد داشو so there's a point مركا وحلال هاي وحكوك وكلا جاب حسنا يا سكس فورم كي واسدي سكول كهلا مركا قفك وبيح كريا مركو دنو تجيا مش ودنا وقمنا يا أنا دي صور نقطة and هو يسوع مالي هذا كارل سكيفنتري وكل مقرن السلام عليكم and تلفون تلفيش كسر جاب تلفون كي جلسوا أم أحمد أم محمد أم آمن أم خديجة أوكي وين؟ هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. إنا هو يسوع ملته وقرنته مع أم محمد بعد مساو مع عائشة. ما هو حلا مع عائشة؟ أم عائشة سودو ما شاء الله تعالى. كيف أنت بعد كسر هذا السلام؟ حد كسر كرنا سب برنامجك؟ ورحمة الله ورحمة الله وعند ما تبغى السلام يا. الله يسلمك. أنا سألت وش من الفنان هذا ما هو مثل حويبين يا رب. ها وكم أغلى يا وكم أصعب ساشي سيدة هيا أنا واحد ويجيني يا ويل معنكا ودات أمزبا ويجيني يا ذنبا حفظة ونعفوطين لغوية لحظة ورقالي هيا رفع حيبنا هيا
كانوا ما كانوا حقدوا النوان قالوا على صاحي منا ووحنا نكسر ما هي ما قالوا إذا قلت لي أنا أقول كل صلاة صاحي لنا معه هي ما كان بلينا كانوا تفعل دي لأن قالوا أقول أنا وح عيني بلية ما لو قلنا وان قالوا ما وحنا نكسر ده أوكي دي أنتم هاي كقبتين الله بحيل الله فقط جالس كنا ويجيني أنا واحد سوى له إذا من يرى مكير إذا كنت تيجي مع عندي كذي تيجي في صلاة بنا هي إيران تاير مع علمين تكلم الولي بقى بسوح كستا وحوت بشيغة وحعبشة عما كتماتو هيا نينكا سايرا كمخوافة الضغط وقد بقى إيران تاتاك وقوم سيسا حقا بديه فيه دوكالي هيا وحيطا مصي يكي وحيطا بونج مصي يو وحقا سيو مركاوة معالكا كليا سايرا سكولو ومعالكا سو كليا قوة كلا حتى مكتلا هيا أنا واحد جبر إلما هاي رأي ده هذا رأي معنا كأبو قرابة ما أخو أكاي. هي. ما كان لك عصير أنا إلنا ولا سيري حتى يستعوينا خلايا وتحب تيجي كملا كسم الجسم. هي. ولنا ما راح خلايا تصدق السيا. بعدين وأد ما صنت إن شاء الله تعالى. أوكي. هي والله. الله يسلمك. وحن دونا يعني شنو يكون التلفون كلك هنا أقول رقم تسعة نسأله بدنا نصر عن وقتنا نروح سوى دواذي. إن شاء الله تعالى. وحنود الدتشينا يا بالمعلن قال الله ما صاحبه معنى بارود. هرتا إسلامكو دين خيالي ما دين واقعي وين قف مرك دوني المهي سنك قال الله صاحبين سكول قالان وجيني دوا ووحنا لغنا مكرين قالكم وحنا لغنا شاوا هرتا ما يوم إحنا المها إلهي من خودك سوا مرت سين الشريعة هذا إلهي حسيا وقف وضبطك يعني قف قديم كان الضول إلى هذيك النار تجلس تقف مضول كراي صور قلما ما إيه قفكم مرك هل كنت شو بدك ودك قال عليه وتقود الإسلام ما المهري قال ولا شقيني يا مو كلا ولا شقيني يا حد واحد بيقول دقيان وحبوا ولا دقيانية لما أورن كره حدحك إن الله هذا مسكيلة إيسوليشن لو مصر ما ينكر لكن وح والد كوكبر وح وين كل هذا ما له كبر لعينة تجنيها مسكيلة اللي يقول هذا مدد كان والله نور على نساء ولا شوكته وحنا كأقبل وحنا كأقبل يعني مثل الشقة والد كأوت عليه تعلم دي يصير توليس فرق بدل وش لكن كل هذا مسكيلة قال الله هذا نادقي سن وح كبرت معلم مصر وح نستمع له هو يص ومعلم ده يكون تري المهي راح يكون تري وإنه هو يهرب ميو براكتيكال هو يقولي وحكته هو معلم كمقل معانك هو دقيسه سيف عنو مقل وحبه وش توال والدك لأنه حتى والدك يقول لهم معانك يسد دقيسته معانك سوني قال صمة هذا مرك معانك وحها خلاص والمية وش راجع لأنه هو يقول نسق بس نبت ورح حسن ساعته هو معانك عايش راجع معانك قال كم حد دقيسه صار كتر هو يقول معانك مقل ودقيسه مرك أنت contradiction بس كهري ما أدري كذا مرك والدك يعني كورن المها قال الله هذي قال الله فريسان قال هاي استاجي وانو كل هذا كوالله نوش هاي سفي عن ورقة واحترام أخلاقية الإسلام كتوس وقول لك إنك ردو النهاي أنت صميمها أنت إسلام المدير كدو أنت هاي بس إنك ردو إنك ردو إنها ما علي نسف وحن كهاي السؤال فربنا أكاديميك وما علي مصابسون المها يرتري جه ماتس هاي استوان أي من اللي تام سوان في عن ويرتري وان أي بهاي استماتس ماتس كو كوسيا ريدن كي وحو هايستا 2A وانا يار 3 ريدن كو وكي ريدن كو وكي رايتي كي وحو هايستا 2C رايتي كنا وكوسيا خو يوسا مالا واحد تلمهي وير فورم عالم باخناتيا كلاتشوغا فوم سيطولة صحيح المهنة واسي ان انا مالا بوان لامورمايا كل قيبا انا يدبت هاين هر تيشا كي مركز توحي لادي ويار كاتشا بالكتاب اسي ان كو يوحو يهي بروساس كلامرا معالي واسي iskuulad waxay leeyahay wax la yiraahdo SENCO taagan SEN coordinator haye qofka SEN coordinator ku xaqabilsan yahay ardayda SEN ka waxa ku adagtay haye in hooyadu waxaan maleynaynaa tiri ardaygan waxa uu ka jawaabay gacantu taagay oo uu san aaminsan ha in taas waa arin behavior kala xiriir dhow haye SEN wax badan ka qosayaan ma haye macallimiinta la rabaa inay ardaygan ay baraan inuu san intuu san qaylin ha oo gacanta taago haye كلي SEN كو حي أبداً تاي وح أكاديميك اللي قف كاني مركو لقب سنوائي أما بهايفير آد أروى روحت ودي لي إياري من نوعاس مركا معلم كنا ومركو لو أغان كرا لكن وإنه أقود بيا سنكا سنكا كوردينيتر كم معلم كو حدق أماه نفهم سوغاتو نفهم سوغاتو ما وإنه قف كوردينيتر اللي هلا قف كاسو أرديقا إيغا iyaga skill suule iyaga la tababara iyaga garanaya sida lagu identify karayna qofka inuu yahay SEN marka hooyada muhaddada adiguna hayso istaagin saaximaayo macallinku inuu soo istaagin faham qalin ku dhajiyo weyn waxaan leeyahay ha teacher ko kale intee ku noqoto ha tiraa weena tiraa school goorta senko malee qofka coordinator oo SEN ka qabilsan malee haye macallin form yuu leeyahay ha
markii iskuulku weyn markaa uu sheegay qofka coordinator-ka arinta qabilsan hooyada Soomaad waxa ku soo weydiisay inanta iga sigis formka doonaysiyo college kana wuxuu xiraan sigis formki waa xogaa waa hawl badan yahay college kana wuxuu xurriyad badan yahay kebaad kula talinaysaa in inta tirahaana qabo college ka sigis formka wallahi sababta ay ardaydu uga cararayso sigis formka badanaa iskuuladii caadiga ahayd ee secondary-ga ay dhiganayeen ayaa laba qolo xagga u sii jeeda baa laga dhigaa sigis form sida building-kii marka environment-iga ay bedelanayaan oo meel kale tegayaan way horta wax ugu muhiimsan ay ugu yaacayaan college laakiin iskuulladu idrisna wuxuu ku kordhiyey in weli loo controlayo sidii secondary marka academically meesha la controlayo ardaygii laga warhaynayo baa ugu muhiimsan weliba sanadka ugu badan ciyaalku dhacaan waa AS-ka sanadka koowaad ee college-ka waa sanadka cunugii wuxuu ka tegayaa iskuulka strict-ga ahaa isbuun fuudka lagu sameynayo macalinku responsibility ku saarna college buu tegayaa responsibility-ga oran isagaa la saarayaa meel wuxuu ka baxaya cunugii marka anigu waxaan oran lahaa taa la wada controlaya ee iskuulkii hore la haysta yaa u fiican aan ugu soo noqdo dhallinyaro relationship-ka waxaa ka dhaw hooyo soomaali waxaa tiri gaal ha la hadlin relationship-ka ala yeelanaysaan dadka a iskuulka iyo collegeda kula jirtaan asxaabta inaad la noqotaan maya idin dhaawacaysaa ama dhibaata idin gelisaa ama shaksiyadaadi personalitygaad still haysataa ma la saaxiibtaan dadaan muslimiin ahayn waxba idin yeeshaa keebaa ka jawaabaya ma dhibba in lala saaxiibo qof aan soomaali muslim ahayn xasan u dhiib mikrofoonka xasan waxaan doonaa inaan ku weydiiyo jaamacadda ama universityga ardada soomaaliyeed ee ku jirta jaamacadaha waa maxay dhibaatooyinka ay la kulmaan haddaad ingiriisi ku hadashona dhibaato ma jirto hadaad eegtid adalka badankaa soomaalida wiilasha marku jaamacadda dameeyaan waxay aadaan hadda ataa ma sameeyaan work experience for instance jaamacaddu geliyaan degreeba soo qaadanayaan marka dambena waa intaasun so laakiin an haddaan wax lii sheegay qaar wiila badan baan aqaana u sheega hadaad jaamacad aadid waxaad sameysaa for example somal habaday markay gashid waxaad sameysaa for example tuition ayaa ka soomaada wax for example A-level ka bar hadaad doonaysid xitaa waxaad sameysaa soomaali aad ayaaka wax buuga sii qaado aad doonaysid wax sii bar experience hel marka sanadka labaad gashidna waxaad at least hadaad for example engineering smaysid adaad shaqaysid doonaysid shaqaysid like companies wuxuu doonayaan apart from degree maxaad kala haysaa maxaad kala dadka lagu sameyn kartaa so experience waa very very vital qofka adu qofkaa waxaa heli waayo ama shaqo lama siin karo xitaa so badanka soomaad waxay sameeyaan degree buu helaan khalaas guri ka fariisanayaan somarka baa la gaarayaa holiday bay aadayaan waxba ma sameynayaan shaqona lama siinayo xitaa dadka cadaanka for instance kuwa india ka yimi wadankood ku noqon waxbuu sameynayaan marka dambe shaqa la siinaya xitaa very vital in qofka la compete garaysid kan waxaasu sameeyay waxaasu inaad kusii darta inaad ka bedaysaa like you have to compete with people haddii kale shaqa ma helisid maxamed maxaad ku darasaa waxaa kalan ku dari lahaa qualificationada la qaataa way kala duwan yihiin jaamacaduhuna way kala duwan yihiin waxaa fiican qofku markuu rabo inuu waxbarto kale coursku dhigana inuu ahaado course professional bodieska dalkani ay accredite ka dhigeen arrintaasoo muhiim sababta mataqaana marku qof uu graduate garayo kuwan kantarola jaamacadaha accredited courskoodi yahay qofkaa suuqu markaba helaya si fuud buu helaya takeelo arrin kalo dhacday hadda waxaa sharaxad ka sheekeynaysa accreditkaas wuxuu yahay waxaa jira for instance chemical engineering oo kale annaga bori la yidhaahdo ICAM ayaa wuxuu siiyaa accredit buu ka dhigaayo haddii aanu qofku kisidan jaamacadda kokoraska ma dhowin shaqa helaa way adkaanaysaa marka waa la qiimeynaya oo standard lagu dejinaysaa waa inuu xaadhigtaa marka meniga waxay rabaan jaamacaddiisaa samayn jirtay inaad qaadato macnaheedu jaamacadda waxa jira chemical engineering sameeya laakiin aan accredit lahayn oon la aqoonsanayn marka taasi waa muhiim arrinta kale waxa weyaan ardayda sanad inta badan
marka jaamacadaha kama sanadka koowaad iska ciyaaraan laakiin sanadka koowaad muhiim buu yahay sababtoo ah hadda ingiriis oo kale waxaan ku jirnaa waatan wax walba la yareynayo shaqooyinka hadda waa adigii sii bariyo horumaha marka waxay rabaan qofku sanadka koowaad joogo placement inta badan engineeringka iyo caafimaadka waxa la taalluqayo qofku waxay u baahan yihiin kambaniyada qofkani inuu experience shaqo leeyahay ayuu baahan yahay marka la isma fadhigo dadkii markaas waxay qaadanayaan qofkii suuqa arkay ee soo shaqeeyey ay rabaan marka qof waxa sanadka koowaad waxaa fiican inuu greed fiicanna u eegto waayo jaamacad inta badan waxaa sanadka koowaad waxaad ku baahsaa 140 laakiin xaqiiqda waxay sanadka koowaad haddaad dadaasho dadkii waad ka duwanaan kartaa marka koowaadba marka waxaa fiican inaad saa samayso experience sanadka koowaad si qaadato aad siina eegto sanadka koowaadba placement la samayn karo placement waa lacag maaha uma baahna waxa lacag waxaad beerahayna tuushan wax ka dhigi kartaa anadoo xoween waxay leedahay stand out from the crowd waa inaad dadkan fara badan suuq geliya waxaad ka duwanta leedahay waa in markay wax kasta isku mid noqdaan waxaan leeyahay qofkan wuxuu ka duwan qof kale qofkan waxaanu sameeyey qofkan waxaanu sameeyey voluntary buu sameeyey qofkan waa qof community wuxuu qabtay waa community waxaa rabaa qof mocktail raganimo leh raganimo soomaali waxa loo leeyahay qof jaamacad ka baxay oo intu haystaan hadli karin aan dadka xukun tarbiyad karin karin marka arrinta experience aad bay muhiim tahay maxaad kula talinaysaa dadka doonaya inay jaamacadaha galaan inay koorasada maxay ku xushaan waqti weyn soo gabanaya adigu kelmadaas wada raacsanaya maxaad kula talinaysaa ardayda waalidinta ku maqlaysaba waxaan qoran lahaa qofku markuu sigis foomka dhameeyo waalidintu waxaa fiican inay isku inuu ilmuhu ogaado intuu ayda falka aanu gelinba waxa wuxuu jecel yahay oo isku day inuu voluntary work sameeyo ma adka inuu qofku voluntary work hadduu imika qofku inuu pharmacy jecelyo kale oo pharmacy o kale waxaa shaqada lagu helo inuu tago farmasiyada oo voluntary la weydiistay inuu ugu shaqeeyo wax yar hadii ood baah u shaqeynaysa waaye miisi hadduu rabo qofku neenaska inuu arko waxaana fiigina maadaama qoloobay waxaa jira kooreysada dumarko kale fanistas waxaa jira kooreysa fiican oo kamid a audiologic oo kale kuwan indhaho optometric oo kale waxyaabaha ku tacaaluqa dhegaha audiology ma adka in la helaa koorsada waana free waxyaabaha nhst waxa ku xidhan in laga bixiya laga yaaba waan koorsada ayaga oo muhiim bay kamid tahay xasan igu dhiib microfoneka xasan ka waran haddii parentsku they want something qofkii yarana wuxuu doonayaa something else ka waran crashka between them hadduu ilmihii leeyahay waxaan doonaya inaad noqdo optician hooyadana ku tahay allah ma doonaya inaad optician noqoto balaaya indhaha ku eegagta waxaan doonaya inaad noqoto dhaqta dadka qala ka waran maxaa ku dhexdhacaya first waxa la eega markuu aado collegeka muxuu keeno ala eega wuxuu samayn karo ka badanka adaa doonaysa dakhtarnimada samaysay waxaa loo baahan yahay shahaado fiican ay baa lagaa doonayaa experience baa lagaa doonaya waa adag tahay hadduu ceelka qof adad waalidka waxa u fiican ceelka mid maxaad jeceshahay lakin de ceelkada ma ku dhahaan waxaan doonaya inaas wax sawiro waxaas taale lama doonayo haddana waxa loo baahan yahay soomaaliyad wax dadka wuxuu ogaanta engineer baa loo baahan yahay waxyaala badan baa loo soomaalida u baahan yihiin so first wa ciyaarka video muxuu doonaya wuxuu sameeyo boundary baa jirtaa waxaad engineering waxaas waa okay lakin de waxyaala kala jirtaa ala samayn karen like for instance drama waxaas u kale ada shaqo kuma haysat u adag tahay so waalidkuna eega waxa u fiican wax lacag leh oo shaqo lagu heli karo maxaa marka laha acredit ah oo shaqo fahm kale kadib laakiin mosl ciyaarka video kas madoosa ciyaarka wuxuu sameeyo wuxuu jecelen ma fiicna sifaa wax fiicana ma heli karo udhi microfonekaa idris caruurtii ku jirtay secondary schoolka maxaad doonaysaa inaad kula talisiya waalidiintood haddii la bulangareeyo ama peer pressure ay la dareemaan maxaad doonaysaa inay sameeyaan inay to win against the enemies marka horeysa waxa weeyaan ina family gu ina all the time ina isla joogaan maasha allah ina isla hadlaan every time ina weydiiyo schoolku siduu ahaa and the most important waxa weeyaan inay friends yihiin aabe iyo inku waalidka iyo caruurta inay friends yihiin markaas wax kasta isu sheegi karaan waxay kuranayaan aabo siran iyo siran wayaan waxaa doonaya inaad macalinka kan la hadashid yarkan baa saas igu yiri that's one way aad solve garan kartid problemka instead of isagoo u tegaya teacher kale oo confidential la sameeyaan iyago isla hadaan kalimid intaas waxaa ka fiicnaa inaan family maasha allah macalin baarood
waa maxay doorka macalinka diinta iyo waalidiinta kaga haboon inay ilmaha iyo iyaguda is ogaadaan saddex galaan ee saaxiibaan? Islaamku wuxuu yaqaanaa waxa la dhaho duruufta qofku uu ku nool yahay markasta oo la tafaacudo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marna ma kuu joogay, axkaam gaara soo degi jirtay, marna nabigu waa laga gacan saray calayhi salaatu wasalaam. Madiina nabigu joogay sala allahu calayhi wasalam, dad hor loola kulmay aayada qur-aan iyo xadiis gaara kusoo degi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan runtii aada ugula talinaa waalidka soomaalida oo tahay waajib inay fahmaan, iyo macalimiinta dugsiyada u dhagaaba inay gartaan meesha ay joogaan aanay soomaali ahayn. Markay mushkilada ku dhacdana aanay soomaaliya wicin oo aanay macalin dugsi soomaaliya jooga wax weydiinin, ama hooyo soomaaliya iska jirta aanay wax weydiinin, ay gartaan meeshan la joogo inay duruuf gaara leedahay. Wixii ay ka maarmi waayaan marka inay sameeyaan, xataa hadday ku adagtay iyaga inay xaqiiqada aqbalaan, lacna xaqiiqada in layska dhatala macno badan runtii ma samayso. Taas runtii aad iyo aad ugula talin lahaa waalidka iyo dugsiyada macalimiinta labada waa dhigaba inay runtii fahmaan ilmaha bartan jooga meesha uu ku nool yahay iyo waxa laga qiyaasay laga rajaynaya waxa uu noqon karo. Marka ilmihii sagal jir ka baxaya collegeku ka tegayo, waalidkiina waxbay doonayaan, ilmihiin waxbay doonayaan, duruuftuna waa iska adkaatay. Imika ka macalin ahaan, khabiir ahaan, imika waxaad u aseen garaysantay inaad ardayda PhD ga samaynayso aad insha allahu tacaala aad u noqoto jaamacaddaada lafteeda waxa ka qabato, doorkee buu ku leeyahay macalinku inuu ardayga ku jiheeyo meel fiican ama meel qatan ka tuuraba, inuu yidhahdo war adigu drama maxaa wax la sawiraya, aan ismiya mise drama ama la yahay injineer baad ku fiicnaanaysaa, doorka macalinku ku leeyahay waxa qofka noqonaya waa maxay? Bismillah, horta qofka waxaan samaynaya waa ardayga. Jaamacadda muddada la dhiganayaana muddo yar maahan, ilaa afar sano la dhiganaya. Ardaygani wuxuusan isagu uusan habi ku ahayn ama uusan ku faraxsanayn haddii la geeyo hadhow imtixaan ku dhaca baad kugula soo noqonaya. War waxaan adaa markii horeba igu riixay kitaabkeedamarka in waxaan inuu isagu doonayo horta waa muhiim, waay adigu samayn mise isagaa samaynaya. Isagoo yarna waa inaad wuxuu ku fiican yahay iyo nidaamkiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay aad eegto. Nin saddex erey markaad u sheegto laba kale ilaawayo, hadaa tiraa dhakhtarnimo baro dee hadhowto dadkiibukasosaaray. Lakiin hadaad ogta qofkan qof aad wuxuu xifdinayo oo wixii loo sheego si fiican u qabanayo oo qofkaasoo kale hadee dhakhtarnimo, waayo waxaa la rabaa dhakhtar markaad noqonayso intaasoo milyan terminology inaad hadhow kala garanayso fahmaysa ushaqaynaya waxoodha qofka sawirka oo kale ku wanaagsan. Waxaa jira maadooyin engineering oo architectureka oo kale oo skillskii sawirka uu isticmaali karo oo la odhan karo ha art intaad samayn lahatan samayn waxaga loogu wareejin karo, oo cunugu isagoo yar in la ogaado wuxuu ku fiican yahay, kadibna wax isaga anfacaya adduunkiisi akhiradiisa wax anfacaya in lagu bushkareeyo. daawad iyaal waan jeclaan lahaa inuu barnaamijku intani in ka badan buu sii socda, laakiin waqtigii baa nasoo gaaray, salaadii maqrib nagu soo dhawaatayba. ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle. waxaan kaloo mahad celinayaa marka laga bilaabo ardaydan caawa martida ee dhinaca caamidiga laga soo bilaabo maxamed xasan oo ah arday jaamacad chemical engineering ka dhigtay Swansea University. waxaan kaloo mahad celinayaa xasan maxamed, maxamed xasan iyo xasan maxamed magacyada la isbaabiya. xasan maxamed isaguna sidoo soo kale ardaya idris cabdisalaan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteed, macalin maxamuud baaruud iyo macalin yuusuf cabdinuur shafey, dr yuusuf cabdinuur shafey, dhammaantiin baad baad u mahadsantihiin, injineer mahdi iyo injineer cabdinaasir xarago oo studiyaha ku jira iyo bahda telefishinka somsad, aniga oo ah macalin suuf iyo dhammaan asxaabteeda meesha fadhida, waxaanu idinkaga tegaynaa waqtiga waqtigiisa. fi amaanillaah.